kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawataan kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka s b t v. qodobada wararkayga maanta ugu durkuran ayaa waxaa ka mid ah xubno ka socda beesha caalamka oo tagay magaalada dhuusamare, faahfaahina ku saabsan qarax ka dhacay magaalada muqdisho, daryaha difaaca kenya oo si qarsoodi ah ku tagay jubbaland, rag ka tirsan al-shabaab oo qaraaxyo lagu qabtay farmaajo oo la kulmay, xubno ka socda madowga afrika. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ka maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinnimo isniin, taariikhdana ay ku beegan tahay 22 bisha July 2019. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Webdi caalami ah oo ka socda dalalka beesha caalamka ayaa goor dhow gaaray magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug. Xubnahan ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda xukuumadda galmudug, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Ujeeddada wafdigan ayaa la xiriirta sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada lagu jiro dhismaha galmudug. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa la filayaa in xubnahani ka socda beesha caalamka ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo weli ku sugan halkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa waxa uu ahaa mid loo adeegsaday gaari lagu soo buuxiyo waxyaabaha qaraxa, isla markaana waxa uu ku qaraxay albaabka hore ee Afrika oo ku yaalla wadada gasha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale hoteelka Afrika ayaa waxa uu ku dhow yahay kontaroolka laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde, iyadoona amniga halkaas si weyn loo sugo. Waxaana goobta ku yaalla hoteello ay degan yihiin dad badan. Waxaa socda gurmad loo sameynayo dadkii halkaasi ku waxyeelobay, waxaana uu dab xoogan qabsaday kaalin shidaal oo ku taalla meel ku dhow agagaarka isgooyska kilomitir 4. Wararka qaar ayaa waxay intaasi ku daryaan in xilliga uu qaraxa dhacayay wadada ay ahayd mid aad u mashquulsan oo dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay isdhaafsanayeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tegay halkaasi, isla markaana waxa ay xireen aagga uu qaraxa ka dhacay, waxaana hakad ku jira isku socodka gaadiidka iyo dadka. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaracaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay warbaahinta, taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Kenya General Walter Raya ayaa dhowaan booqasho Dhuumaalaysi ah ku tagay dalka Soomaaliya. Socdaalkan oo aan horey loo sii shaacin wuxuu taliyuhu ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jabada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa booqday xarumo militari oo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay daliska ciidanka difaaca Kenya ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka taliyaha uu ahaa mid dhiirigelin ah, isla markaana uu waayo aragnimadiisa la wadaagay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM. Warkan laguma shaacin goorta uu taliye Walter Raya yimid gudaha Soomaaliya. Booqashadan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan la filayo in doorashada guud ee Jubbaland ay ku dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa xiriir dhowla leh maamulka Ahmed Madobe oo hadda wajahaya culays uga imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyay inay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo waday qaraxyo iyo miinooyin kadib howlgallo ay ku sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in 3 ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qabteen howlgalladaasi oo lagu fuliyay agagaarka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Warka soo baxay taliskan ayaa lagu sheegay in raggaasi ay la socdeen gaari biil ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Taliska guutada 11aad ee qaybta 43aad ayaa howlgallo waxa ay ku sameeyeen tuulooyin hoos taga Jamaame, waxayna ciidamada gacanta ku soo dhigeen 3 ka mid ah Al-Shabaab oo gaadiidka shacabka saarnaa. Qaraxyo iyo miinooyin ay wadeen ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mashaacin saraakiisha militariga magaceeda xubnahaasi, balse waxa ay soo bandhigeen sawiradooda iyo qaraxyo lagu soo qabtay. Howlgalka lagu soo qabtay raggan ayaa qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM ay ka wadaan gobollada jibooyinka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa casho sharaf lagu maamuusayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Mudane Thabo Mbeki iyo wafdi uu hogaaminayo ugu fidiyay madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha oo wafdigan ugu warbixiyay miridhalka dadaalada dib u dhiska dalka iyo caqabadaha ay doonayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya in ay wadajir ugu gudbaan
ayaa tilmaamay muhiimadda ay arintaasi u leedahay amniga gobolka. Dagaalka aan kula jirno argagixisada ma ahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaalla dhammaan dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisada waxa ay u baahan tahay jawaab heer gobol ah iyo aragti mideysan oo aan ku yeelanayno xaqiijinta amniga guud ee gobolka. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorka dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso arrimaha Geeska Afrika iyo goobta istaraatiijiyadda ah ee uu dhaco dalkeennu ay horseedayso in aan xarun weyn u noqono diblomaasiyada iyo ganacsiga gobolka. Dhankiisa madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, haatanna ah madaxa guddiga sare ee la talinta madowga Afrika, Mudane Thabo Mbeki, ayaa dib u milicsaday sooyaalka dalkeena iyo maqaamkii aynu ku lahayn qaaradda Afrika iyo caalamka, isaga oo ku sheekeeyey doorkii horumarinada ahaa ee Soomaaliya ay ka qaadatay taageeridda dhaqdhaqaaqyadii xornimo doonka dalalka Afrika. Sharaf ayay ii tahay in aan Muqdisho imaado 45 sano kadib waxaan halkan joogay 1974 xilligaa Soomaalidu waxay ahaayeen dad midaysan iyo dal xoog leh. Munaasabadda casho sharafta oo ahayd mid si heer sare ah loo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Mudane Baashe Yuusuf Axmed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Kenya ayaa la xiri doonaa laguna soo oogi doonaa dacwado la xiriira musuqmaasuq dhismaha laba biyo xireen. Waxaa sidaasi maanta sheegay dacwadoogaha guud ee dalkani Kenya. Dacwadan ka dhanka ah Henry Ritchie ayaa ka dhashay baaritaan ay booliiska ku sameeyeen si qaldan u isticmaalka lacag looga talagalay mashruuc biyo xireen ah oo ay maamulaysay shirkadda Talyaaniga ee CMC. Rutig ayaa beeniyey in uu wax qalada sameeyey kadib markii xayaysiin weyn uu bishii Maaj ku daabacay wargeys shirkadda CMC-da ayaa sidoo kale beenisay inay wax qalada samaysay. Rutig iyo dadka la eedaysan ayaa wajahaya 8 dacwad oo ay ka mid yihiin inay maleegeen, inay wax khiyaaneeyeen, iyo si xun u isticmaalida isticmaalka maaliyadda, sida uu u sheegay Nuruddin Haaji oo ah agaasimaha dacwadoogaha dowladda. Nuruddin ayaa sheegay inay qasab tahay in wasiirka iyo saraakiisha kale ee eedaysan ay is-casilaan kadibna la xiri doono loona kaxaysan doono maxkamadda. Sida uu yiri, dacwadoogayaasha Kenya ayaa ku codsaday mas-uuliyiinta Britain iyo Talyaaniga inay gacan ka siiyaan kiiskan, waxaana taasi ka dhalan karta dacwada hor leh. Wasiirka ayaa waxaa dacwada lagula soo oogi doonaa 27 sarkaal oo kale oo ku jira Paolo Borsellino oo ah agaasimaha CMC-da una dhashay dalka Talyaaniga iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Kenya Kamau Thugge. Labada biyo xireen ayaa waxaa loo qoondeeyey miisaaniyad ah 46 bilyan oo Kenyan shilin ah, una dhigmaysa 446 milyan oo dollar. Sida uu sheegay Nuruddin, hase yeeshee waxaa wasiirka iyo kuwa la eedaysan ay adeegsadeen lacag 74 bilyan oo Kenyan shilin oo dheeraad ah oo aan loo baahneen. Maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin adag u diray ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda ama kuwa ku sugan gobolkaasi. Guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbahari, Aadan Siraat Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan aqbali karin in amarada Al-Shabaab ay ka shaqeeyaan deegaanadaasi iyo guud ahaan gobolka Gedo. Siraad ayaa tilmaamay in ergada soo dooratay baarlamaanka ama cid kasta oo fulisa awaamiirta Al-Shabaab ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in Al-Shabaab uu dagaal kala dhexeeyo, islamarkaana ay iska qaban doonaan qof kasta oo la macaamiisho. Waa sida hadalku u dhigay amarka cusub ee ka soo baxay Jubbaland, gaar ahaan maamulka degmada Garbahari ayaa walwal ku sii riday ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada. Odayaashan ayaa waxaa horay amar culus u dul dhigay xoogaga Al-Shabaab oo u qabtay muddo 45 cisho in ay ka yimaadaan deegaanada ay maamulaan.
داود يال انت سيان كوسو افميرينا ور وحي دلكي دافع عالم كنا جسو غاري اد كلا سوتين تلفزيون كاس بي تي في انت مركه مركه حيغان كل مدونه واحد ان كتغينا سدا ايونا بدغليو